xisbiga wadani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan Maarj qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala biro komishanka doorashooyinka qaranka iyaga oo ku duraaya doorashadii madaxtooyada ee ugu dhow doorashadu qabtay 13-kii Noofambar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranka waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dawladiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka u cid labaduba waxay ogolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Saa darteed, waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladeeyo hannaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliland. Sidaa darteed, waxaan u celiyey xisbiga Wadani jawaab ah in ay codsigaasi aan sharci waafaqsaneen.